maanta oo taariikhdu tahay 28 bisha 9aad waxaa saakay duulaan baabuur qaraxyaa lagu soo hubeeyay ku soo qaaday khawaarijta al-shabaab caasimadda dhuusmareeb markii ay ahayd abbaaro shantii subaxnimo iyo barkii gaarigii koowaad halkan ayaan taagannahay ayaa lagu qarxiyey ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyey gaari cabdibilaa ayaa halkan loo dhigay xabadna waa lala dhacay meel uu maro markuu waayo meeshaa nafti ahligii uu isku qarxiyey meel bannaan oo magaalada 7 kilomitir u jirta waayo meeshaas annaga wax nagu gaaray oo gaariga cabdibilaha ahaa oo loo dhigay qaraxa aan ahayn iyo ninkii darawalka ahoo gaarigaa waday oo dhaawac yar soo gaaray ma jiraan dhagarqabihii koowaad meeshaas uu ku halaagsaday ilaahay baa ku mahadsan qaraxaas koowaad waxa uu ahaa wada furis qaraxii 20 daqiiqo kadib ayaa isagana ciidamada amnigu ay fashiliyeen gaadiid runtii dagaal ayaa lagala hortegay dhashiikayaala lala dhacay uma suurtagelin hawshii ay wadeen iyo inay xataa dhuusmareeb ku dhawaadaan midna halkaas haddana qaraxii 2aad lagu fashiliyey dhagar qabihii baa meeshaas isna ku halaagsaday waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda oo hawshaas runtii saakay dhibaatadii nimankaas ay wadeen oo ay caasimadda dhuusmareeb iyo shacabka degan iyo dowladda joogta la damacsanaayeen ilaahay subxaanahu watacaala ayaga uu sabab uga dhigay in dhibkaasu meeshan uu ku halaagsado ku baaboo ciidamadaas waa ammaanayaa waa u mahad celinayaa waa la amaal marinayaa insha allahu haddii ilaahay yidhaahdo anoo dowladda soomaaliyeed uu wakiil ah mudnaantooday helayaan haddii ilaahay yidhaahdo waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadweynaha caasimadda degan khawaarijta waa horena waa ugu diyaarsanayn ilaahay weligood sidaas hagartooda uu meeshan uu fashilin jiray haddeerna ciidamadiinnii amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen haddii qaraxa suurtagal ay noqon lahad inay magaalada dhexdiisa uu tago intuu dhibaato geysan lahaa iyo intuu ummad halaagi lahaa waa la og yahay wixii beledweyne ka dhacay marka ciidamadiinnu waxay mudan yihiin inaad runtii aad iyo aad aad ula shaqaysaan ugu mahad celisaan usoo dhaweysaan u garab istaagtaan khawaarijta waxaan rabaa halkan inaan uga sheego ummadda soomaaliyeed waa soo jeedaa haddaad maalinkii socotaan iyo haddaad habeen dheelmanaysaan iyo baadiye haddaad joogtaan iyo haddaad magaalada ku jirtaan intaba waa laydinka warhayaa annaga idinka waa noo kala dhammaatay waddanka waa laydinka sifaynaa insha allaahu hagartiinniina intaasay ku ag tahay dadkan wixii aakhira ka aadana jannay gelayaan wixii adinka idin dilaahuna jannay gelayaan marka khawaarijta waxaan leeyahay rafadkiinna ugu dambeeyey aad ku jirtaan waxaad soo abaabushaan oo dhanna saasaa loo fashilinaa haddii ilaahay yidhaahdo haddii ay idinku jirto rijo adduunka cafiska madaxweynaha ka faa'iideysa isa soo dhiiba bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-bayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya in aad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-bayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo